munaasabadan kooban oo qadada waxaa lagu soo dhaweynayaa siyaasiga daayarka maxamed xuseen shiine oo ka mid ah siyaasiinta aqoonyahanada ee ka soo jeeda dowlad goboleedka hirshabeelle waayihii dambena ku maqnaa magaalada muqdisho isla markaana dhowaan soo gaaray magaalada beledweyne ee dowlad goboleedka hirshabeelle siyaasiga ayaa kulanka is-xogwaraysiga oo qadada u sameeyey odayaasha dhaqanka magaalada beledweyne iyadoona ugu horreyn qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ay beledweyne ku soo dhaweeyeen siyaasi maxamed xuseen shiine xafladana munaasabadan quruxda badan ee maanta aan ku soo dhaweynaynay maxamed xuseen maxamed oo loo yaqaano shiino waxaan leenahay ku soo dhawow deegaankaadii ku soo dhawow dadkaadii kusoo dhawow magaalada beledweyne oo aad ku dhalatay aad ka soo jeedo waxa halkan fadhiyo waa odayaashii dhaqanka magaalada beledweyne kugu soo dhaweynaynaa waad ku maadsan tahay inaad la qaybso dadkaaga dhibaatada iyo maxaan ku yidhahda biyobaxada iyo waxaa ka jira magaalada beledweyne waxaan u leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow ku soo dhawow deegaankii beledweyne ayagana salaantiis nooga keenaysan sharaflaha ugu guddoomanne ayagana allah barakee waxaa intaas ku xigta xilliga lagu jiro waa xilli iska khayraadsan waddanka wax ka jira nagama dhagiiridiin waa maqlaysaan hadday jooraan mas-uuladda aad haysaan inaad ilaahay aadeena waajibkeeda aad gudutaan allah idinku dubo mas-uulka soo dhawow haddaad dan walbood hiiraan ka leedahay gacmo furanku soo dhawow dadkaada waa kanaa dalkaada waa kanaa inaad mas-uul oo indhayn iyo xaajaadka waddanka yeela la socdo xuduugaal inaad noqoto oo baahannahay brofesor maxamed xuseen maxamed xuseen shiina maxamed shiine assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam bacdigeed waxaan maanta soo dhaweynaynaa annagoo dhaqankii reer hiiraan ah brofesorkaasaan soo dhaweynay si sharaf lehan u soo dhaweynay walaalnimaan usoo dhawey waalidnimaan usoo dhaweynay aqooyaannimaan usoo dhaweynay salaamaha iyo waxaas noo wadan u soo dhaweynay maadaama macnaha yacni aas ka dhashay reer hiiraan nin wax bartay uu yahay haddana dowladda nin ka shaqeeya mas-uul as yahay beledweyne waxa soo booqday aan labarwan ka nahay odayaashiisiyaan nahay waxaan ku soo dhaweyn si kalgacayl ah oo qalbi furnaan ku soo dhaweynay brofesorkaas soo dhawow mudane maxamed soo dhawow dalka iyo dadkeed ka dhalashad ku soo dhawow wax alla wixii fariimahood noogu waday madaxweynaha iyo gudoomiyaha hirshabeellene gudoomiyaha baarlamaanka waxaan kaaga gudoonay si kalgacayl ah walaalnimo iyo mas-uulnimo waxaan kugu soo dhaweynay kal ii laab waxaan nahay dadkaagii waxaan nahay odayaashaadii dhaqankaa waxaa timid deegaankaagii waxaan ku leenahay soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow salaanta aad nooga wada gudoomiyaha madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaaba xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle ayagana waxaan ugu gudoonay sal kalli laable siyaasi maxamed xuseen shiine ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka u soo gaaray magaalada beledweyne isagoona ugu mahadceliyey odayaasha dhaqanka sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen duubabka qaybooda kala duwan salaadiinta aqoon-yahaniinta saraakiisha iyo siyaasiyiintaba dhammaan waa idinka mahadcelinayaa sida mugga leh ee aad ii soo dhaweyseen igu soo dhaweyseen deegaankan ka soo jeedo magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan runtii sharaf iyo karaama ayay ii tahay muddo badan kadib inaan dadkayga ku soo noqdo la fariisto wada qadayno maxaan ku yidhaahday lays wareysto maxaan ku yidhaahday waxaa hela maxaan ku yidhahda dadko dhan ma wada helaan intaa marka waa isku dabaynaa muddooyinkan iyo maalmahan waa sii joogi doonaa haddii aan la yidhaahdo waa idinkaga mahadcelinaa sidaad ii soo dhaweyseen wixii jiro iyo maxaan ku yidhaahday arrimaha kale dibaan u dhiga doonaa haddii aan la yidhaahdo si gaargaaraan isku arki doonaa waana idiin salaamaya insha allah waxaan ilaabay oo aan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali guudlaaba xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle doctor cabdixakiim luqmaan xaaji maxamed salaantaas ayaadan rabaa inaad iga gudoontaan waxaad tihiin marjicigi odayaashii dadkan iyo deegaankan cabdishakuur maxamed xasan wararka bulsho tv beledweyne
aqoon maal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkada dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee ee dahab dahabay ee adeegyada shirkada somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal applicationka dahab plus